munaasabada ciid ul fatriga ayaa maanta waxaa si weyn loogu ogeey dhamaan xariiha qaxooti yaraab iyo guud ahaanba caalamka waxayna dadka inta badan wajidooda laga dheehinayay farxad iyo damaashada munaasabada ciid ul fatriga qaar ka mid ah bulshada ka soo qayb gashay munaasabada ciid ul ayaa dareenkooda warbaahinta u soo bandhigay hadalladoodina waxaa ka mid ah sidatan بسم الله الرحمن الرحيم magaciiga waa Cabdiraxiim Xuseen Muumin oo ku sugan xirada qaxooti ee dhagaxley maanta arintii maalin aad u farxad ah dhamaan caalamka oo laga ciiday oo muslimiinta Ilaahay uu iswaafajiyo maanta dhamaan caalamka laga ciiday sidoo kale maantana ah maalin jimca ah oo ciid kale ah waxaan la wadaagayaa dhamaan muslimiinta caalamka ku sugan farxad ciida arintii maanta maalin aad u weyn ah hadaan dadka muslimiinta ah waxaan leeyahay dhamaan muslimiinta ciid mubaarak kul caam waantum bil khair taqabbal allah salih al a'maal runtii markaan ciidii hore iyo ciidahan aan soo barbardhigno waxaan u arkaa in maanta laga dareemayo garoonka lagu tukanayo salaada ciida in dadka uu aad u sareeyo sida ay u soo ciideen ama ay u soo tukadeen taas oo sababaysa in xerada qaxooti ee dhagaxley ay xero kale ku soo siyaaday oo ah xeradii ifatu iyo sidoo kale in dadka ay ciidda si fiican ugu soo baxeen ciiddan runtii aad baa looga ciidan lahay xerada qaxooti ee dhagaxley iyo dhammaan xeryaha dhadhaab aan ka warhayno maasha allah waxaa loo yiday si farxad leh oo reerreer leh dadka islaamka ee degan dhagaxley si wanaagsan u reerreer leh oo maasha allah oo islaamka soo ugu farxad ayaa looga yiday ayadoo la soo buux dhaafiyey rag iyo haween ilaahay maga saata xerada u n c r banaankeeda la soo camiray si loogu farxo islaamka kusoo daamushay usoo banaanbaxay ciid ulfitri salaada idin marka iidii hore iyo iidan markii lasku soo fiiriyo maadaama la soo jiciyo qaxooti kale lasoo kor saaray oo xerday fitur lasoo kor saaray dhagaxley si maasha allah oo tii hore ka duwan si ka bedelan ayaa loogu yiday marka waxaan leeyahay dadka iidda soo maxayay yeeradhihin macnaha maanta iiddu way dhammaatee waxaan doonaan samaynayaa waa inay xarigii ilaahay haystaan sidii wanaagsanayd ee marka hore iyo tarbiya ruuxiya ay u wanaagsanaayeen waa inay u ahaadaan u dowrsoonaadaan haddana shubaal baa la gelayaa oo maarta lixdii beri baa la gelayaa taana waa in loo diyaar garooba dadka islaamka ee maarata kari karo iidda ee maarata soonka kari karo marka waxaan leeyahay maqdidii maqrib dadka islaamka caalamiya meelay jiraan iid wanaagsan baan leeyahay iid wanaagsan iid wanaagsan qaar aadan ka mid a dhalinta ku nool xerada qaxootiga dhagaxley maanta waa maalin ciida dhammaan bulshada soomaaliyeed aad ay u faraxsan yihiin ciiddana waa la israacay oo maalmihii hore waa ciidii hore waa la kala ciidi jiray laakiin ciidda maanta waa dhammaan magaalada xerada dhagaxley aad baa looga ciidaa waana dadka dhanna way wada ciidayaan dhammaan waana dhamaashaadkana uu socda hore magaciiga adan kudh magaciiga waxaa ladhahaa nimco cabdi waxaan ku noolay xerada qaxooti ee dhagaxley maasha allah si wanaagsan ayaa looga ciiday maasha allah ciidahor waa laka ciidi jiray saa ka dhawaajisay laakiin ciidahaneeto dambe lama kala ciido waa laisla ciidaa dhammaan halkan waxaan ka salaamaya asxaabteeda kala duwan ugu horreya saaxiibteeda qaali iyo xabso bashiir dhammaan asxaabteeda anu magacooda kala qaqaadaynin inta maqalka iyo muuqaalka ee dhammaankaas isugu waan salaamayaa sidoo kale waxaa meesha ka hadlay cabdisalaan axmed cabdisalaan sales wakiil wareed telefishinka home cable ayaa dareenkiisa warbaahinta u soo bandhigay iyo siduu maanta ugu faraxsan yahay damaashaada munaasabada ciid ulfitriga warbaahinta ugu horeyn bada tv bada cascafi magacaygu waa cabdisalaan axmed kana mid ah bada warbaahinta soomaaliyeed ee ku nool dalka kenya gaar ahaan xeryaha qaxooti yaraab xasan qaabka leedahay maanta waa qaab aad u qurux badan waana sanadkii labaad oo qaab khilaaf la-aana guud ahaan bulshada muslimiinta ee ku nool gobolka waqooyi bari ay si qurux badan u ciyeen waad aragtaa gadaasheena bulshada faraha badan caruurta haweenka culmaudinkii reebee bulshada oo si wanaagsan u ciidayo runtii maanta waa maalin aad ugu weyn muslimiinta dunida gaar ahaan xeryaha dhadhaab waxaad arkaysaa in guud ahaan saddexda xero si weyn looga ciidayo oo damaashaadka maanta xeriirka duwaala sameyn uu yahay midba xadweyn xasan marka laga tago bulshada soomaaliyeed waxaa si gaara ugu hambalyeynayaa guud ahaan caalamka gaar ahaan bada warbaahinta soomaaliyeed anigoo kala qaadayn si guud waxaan leeyahay ciid mubaarak gaar ahaan bada tv-ga bada cas waxaan u hambalyeynayaa kula caam maanta baqr sidoo kale waxaa halkaasi hadalo muhiim ah ka soo jeediyeen qaar ka mid ee culmaaudiinka soomaaliyeed ee ahlu sunna waljamiic xasan axmed macal cabdi maanta waxaa ka dhacay waa wax farxad iyo maaragtay raynrayna iyadoo ood moodayso magaalada meel kale inayna tegin ayaa halkan isugu nimid dadkii oo aad u faraxsan ciiddoodii oo isku waafaqay oon khilaafkii dhibaatatay alxamdulilah
لابسين نب أمني أه كلا دمبيل له نظام له أيان الله أقوم هذين إن شاء الله تعالى نجو قصو كذا كبي سنة ديني سيد آن رمني يسوع إله نلاج على يرده إله إنا نلا إن شاء الله تعالى مرجعين لنا أنت صار قصو كسر عليك الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وعاقبة المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ما عيق عبد الله محمد يوسف وكم عدد عبد الله من ذوي الحمد لله إله بام هذا سكله عيداني وحنو لما تي سي آد أقرح بدن أو نينك إسلامة هي نينك إسلام كجعل بكفر عنيسة إسلام كان نينك أن مارت جعلنا هو كنا حيو سداس أو نبت جليو أي هو ينتهي سداس عبادة إني كامل كأحيد إن سوق ذي إن ختم كذا نقول الحمد لله رب العالمين سمع هذا ما قلنا ما ذي الله أنا نو أنفعه الله أنا نقاسيو أنت كذا بيسنا سي أنا رمضان كإني أسقوتينو يا ياما خير كله ما تنقص سوالها ما تنقص بوم مرك أنت عشان كسر دوجين وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيكستوا آتة ما أهم مركي أقوه رسي حرض قحطي قد يحلي مناسبة عيد الفطر قالوا عيدو بلس عيد أي كدقن عيدي هو رسي ده الشيء برشة كسر قب كشيء مناسبة حسن عمر حسن كافي تلفيشن كعالمي كبدأ 24 حريها قحطي قد راب.